Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal halkani waa Kalsan TV studio-sa magaalada Hargeysa waxay soo gaadhay xilliga daawan jirteen wararkii Kalsan wararka diyaaraha wadada ugalada waxay la soo xasin doonaan aniga Cabdiraxmaan Carab Dawda qodobada ugu door koroon leedo xubin wareedkeena ku daawan doontaana waxa ka mid ah taliska ciidamada Soomaaliya ee AMISOM ayaa ka hadlay isugu dhac magaalada Muqdisho ku dhaxmaray ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxa ay ka hadleen isla markaana cabasho ka muujiyeen isku soo dhaareen wasiirka warfaafinta Soomaaliland dhawaan ku sameeyay waxa kala duwanay wasaaraddaasi xogayaha guud ee ciidamada Bariga Afrikana waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ka xakameeyeen inay dalalka la jaarka Soomaaliya ka fuliso weeraro ururka iskaashiga caalamiga ee Islaamkuna waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay qaraxyo dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimashada in ka badan 30 qof magaalada London waxaa lagu qabtay kulan baroordiiq oo loogu duceynayay Nabadoon Axmed Diiri Cali oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda Soomaaliyana waxa uu sheegay in la hirgelin doono isla markaana dib loo dhisi doono jeelka weyn ee Soomaaliya. Khabaaraadka caalamka qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ururka qaramada midoobay oo qaabilsan golaha ammaanka ayaa sheegay in dalka Syria laga hirgelin doono 30 cisho oo xabad joojina. Dawadal kuwaasi waa qaar ka mid ah akhbaaraadka wararkeena aad ku daawan doontaan imigiyaatana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.